ملهي إذا بيا لوريا إذا ملهي إذا كنا واياي أنا مدعي ما الله مش معي وريا إذا بيا لوريا وصغير ولا رسول كفرت ويل كان وويل كي أنا قاعد علي رفاض يدي بانكو قبا ومدة واحد كاران إيكوي ويسي كهرسوي سواء سجع عيال توريد قولي ستة أو هبي ما لقناه هو ولا لقنا هرسوي واسجع وركجوك لقن توسواقي مركز دم بالعماء أبرق أنكو سوبر يجي وحلا يقبض عدي أبرق أو حقباي وحي قبل waatahay maanta maxaad ku soo muuqaalka maanta heesta 24 saac ugu dambeeyay social media aabe ayaa mar qura waxa uu soo bandhigay wiilkiisa isla markaana waxa uu dhiibay ciidamada booliska ee Soomaaliya aabahan ayaa noqday aabihii ugu horeeyay oo wiilkiisa ka tirsan ciyaal weerada gacanta ka soo qabtay kadibna laamaha ammaanka ku wargeliyo in la wareegaan mas'uuliyadda wiilka arrintan ayaa haysato social media 24 saac ugu dambeeyay qaasatan barta internetka Facebook ayaa inta badan muuqaalkan la wareejinaya mar qura ayaa la duubo muuqaalkan aabahan wiilkiisa ciidamada ka codsaday inay gacan bira ku qabtaan si dadka islaamka oo u dhibaateynayay isla markaana ay kaga badbaadaan arrintan ayaa dad badan iyo waalidiin badan iyo sidoo kale Soomaali badan ay ka falcelisay maadaama ay noqoto mar qura aabihii ugu horeeyay ee ka soo muuqda social media kadibna ciidamada booliska ee dowladda federaalka Soomaaliya ku wareejinayo wiil oo dhalay aabahan ayaa sheegay inuu dhowr mar wiilkan uga digay dhowr marna uu xaliyay dhibaato badan oo u geystay dad islaam wiilkan ayaa lagu qabtay howlgal degmada Kaaraan ka socday halkaas oo aabihiis ku soo qabtay xilli ay kooxda ciyaal weerada ayagoo u socdaan dad islaam inay dhibaateeyaan ayaa aabaha oo wadada marayo wuxuu uga soo baxay wiilkiisa kadibna gacanta ayuu ku dhigay xilli uu watay baangado dheer iyo tooreeyo aabahan ayaa laamaha ammaanka ee degmada Kaaraan durbo wicitaan geliyay kadibna waxa uu imaaday ciidamo wiilka ayaa lagu soo bandhigay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir aabahan ayay dadku badi waxay ku tilmaameen inuu yahay mid wanaagsan haddii la heli lahaa aabayaal badan oo sidan oo kale ah waxa yaraan lahayd ay dhaheen inta badan dadku dhibaatada loo geysanayo ummadda masaakiinta ee aan waxba galabsan isla markaana dhiigooda bilaa micno darar lagu daadsho arrintan ayaa saacadihii ugu dambeeyay waxa haysta social media aabahan ayaa noqday midkii ugu horeeyay ee mar qura laamaha ammaanka ku wargeliyo in wiilkiisa kala wareegaan talaabada ku habboon ay marsiiyaan dad badan ayaa ka falceliyay arrintan kuwaasi oo aad ugu dhaleeceynaya aabahan in uusan sameynin wax u qalma ubadkiisa isla markaana aabuhu uu sheegay in uu daalay dhowr marna uu xiray kadibna xariga laga soo daayay welina wax isbedel ah uusan sameynin wiilkan aabaha ayaa sheegay inuu ku dadaalayo koritaankiisa iyo sidoo kale sidii mustaqbal fog ugu yeelan lahaa nolosha dunida laakiin haddii wiilkaada uu ku maqan yahay ummadda adigana aad ka fakarayso waa mid dhibaato ku ah dalka diinta iyo dadka aabahan markii dambe waxa uu garowsaday ciidamada booliska inuu ku wareejiyo dhalaankiisa